guddi hoosaadka hawlaha guud gaadiidka iyo tiknoolajiyadda ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay waddada 202 loo yaqaano Hargeysa Bypass oo dhismeedu ka socdo waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxay guddidu u kurgashay sida ay waddadaasi u socoto iyagoona mid mid u booqday goobaha kala duwan ee dhismaha waddadaasi ka socdo. Kormeer iyo indhayndhayn kadib ay guddidu ku sameysay sida dhismaha waddadaasi u socdo waxaa warbixin ka siiyey Injineer Ciise Xamari oo ah guddoomiyaha gacanta ku haya dhismaha waddadaasi. Waxaa halkan maanta nagu soo booqday guddida hawlaha guud iyo gaadiidka iyo tiknoolajiyada oo ah guddi hoosaad ka mid ah guddiyada baarlamaanka. Waxa ay kulay indhayndhayniyeen hawsha ka socota waddada Hargeysa Bypass. Way soo mareen, waxaan joognay imika Kwari site-kii halkii karashar ku yaalay. Waxaanu kulay warbixin buuxda ka siinay progress-ka waddada inta qabsoontay, inta u hadhay qorshaha soo socda. Waxay xog buuxda ka qaateen waqtiga ay dhammaan doonto insha allah, waqtigii la bilaabay, iyo kulay isha macalin ahe wixii hawl qabsoontay ay soo arkeen. Guddida ayaa kulay faahfaahin wixii ay doonayso in laga siiyana ka siin doona, laakiin xogti waa kala qaadanay, waana isu wacna oo isu fahnay. Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mid ka mid ah guddida hawlaha guud ee gaadiidka golaha wakiilada iyo sidoo kale guddoomiyaha guddidaasi xildhibaan Xirsi Cabdillaahi Xirsi. Waxaana ay faahfaahin dheeraada ka bixiyay ujeeddada kormeerkan ay ku tageen waddadaasi. Consultantigeeda iyo shaqaale hoosaadkeedaba aad iyo aad tiim isku xidhan oo shaqada si wanaagsan wadaadaanu la kulannay. Annaguna haddaanu nahay qaybta xisaabsan hawshan ee baarlamaanka cusub ah, waxaanu aada isku dayeynaa wixii challenges ah ee ka hor yimaadana inaanu ilaalino wixii waajibaad ah ee ay wadaan ku kormeerno. Waana shaqadayadii oo unaanu wadno oo aanu gobollada oo dhan iyo wadooyinka iyo meel kasta oo aanu ku tala jirno balaankayaga inaanu soo gebagebayno dhowaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa, waan indhahaygaanu ku aragnay shaqo aada isugu dheeli tiran oo soconaysaanu ku aragnay. Dee wixii challenges ama ay ka hor yimaadaana waanu ilaalin doonaa haddii ilaahay idinka dhigo dhinacyaga. Maanta halka waxaanu ku maraynaa kormeer iyo indhayndhayn aanu waddada Hargeysa Bypass aanu soo marayno, ama sida dadka qaar u yaqaanaan waddada 200-ka. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda wadooyinka oo halkani aw inagala socdo guddoomiyihii guddida wadooyinka amba waddada corridorka Injineer Ciise iyo injineerada kale nala jooga iyo shirkadda gacanta ku haysa qaybta consultanka iyo qaybta contractorka ba. Runtii aad baa ugu mahadnaqaynaa. Maanta saaka waxaanu kasoo bilownay waddada muxuu ahaa afkeeda galbeed, waxaanu imika kusii dhownahay afkeedii muxuu ahaa bari. Waddadu waa 22 kilomitir. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaanu shaqadeeda aragnay oo sida halkan lanagu sheegay xogta 50% ay shaqada dhammaatay ay tahay, 50% ay u harsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa maadaama waddada ay tahay wadooyinka ugu muhiimsan ee ay magaaladeeni aad iyo aad kugu baahan tahay si xamuulka farabadan iyo jaamka farabadan ee magaalada haysta uga soo leexdo, inay aad iyo aad sida ugu dhaqsiyaha badan ay waddada ay u dhameeyaan. Runtii halka lanoo sheegay inay dhammaan doonto sanadka soo socda bisha 12-aad, halka annagu waxaanu kaga adkaynay inay weliba waqtiga ka horeyn kara ay karayaan inay aad isku sii taxaluujiyaan oo baahida weyna waddada loo qabo ay tahay. Waxyaabaha aan ku soo aragnay ee muhiimka waxaa ka mid ah bridge-ka weyn oo runtii noqon doona bridge-ka ugu weyn ee qarankeena oo 200 mitir dhererkiisu yahay. Runtii annaguna si gaar ah isha ugu hayn doonaa oo guddideedu waa guddiyada nafteedu injineero u badan oo technically la fahansan, marka aad baanu isha ugu hayn doonaa. Waxaanu aad uga rajaynaynaa tiimka shaqada ku haya iyo hay'adda wadooyinkuba inay aad u siiyaan taxadir farabadan bridge-kaasi oo uu noqon doono bridge runtii qarankeena wax weyn wax ka bedela oo tusaalena inoo noqda. Annagana aad buu noogu muhiim yahay ka gola wakiil ahaan. Runtii waqti saa'ida ayaanu bridge-kaas siin doonaa oo waxyaabaha u baahan yahay aanu si gaar ah la socon doono. Waddada sidoo kale waxaan ku soo aragnay Calfair Bridges-ka ama bridges-ka yaryar ee ku hoos jira waddada oo sida loo sheegay 23-aad. Runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa hay'adda gacanta ku haysa iyo maareeyaheedaba, shaqo aad culus bay gacanta ku hayaan. Waanan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo. Waxaan rajaynaynaa sidaan bilowgi horeba u sheegay in waqtigeeda aad loo soo koobo oo ay waddadaasi ay shaqo gasho.
إبران شكر سي بي تي في هرقيسة.